قاضي بس عالمك بس عالم هو يدعم صابها بس عالمك بس عليه والله وانا ما سفير راه ودنا كذا للصدر انك هذا بس عالمك سفير كمريكان ويقول لي مدي هاي السفير كصومالي امريكان جو ما فرق لينكر انا ما اقول هذا ودك ما فرق لينكر وهذا قالت سوما انا ابو فهد في انجلترا ما فرق لينكر واي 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 مدى السفير بس عالمك كوسي سونايا madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad isugu yeeray maamulada in biri shir uu furmo maadaama la soo xirxiriyay muddo dheerna la soo shaqeynayo madaxda Jubaland iyo Puntland oo halay xalay isaga wax yiraahdeen asumaadas madaxweynaha kama iimaane beesha caalamka ka imaatay waana ka aqbalay maxay ka macna tahay gudoomiye arintan hooyada iyo caalamka shay eegi ku soo dirsaday iyo adigoo eegi ho dhanba orod meeshooda uu ka wadankooda fiiraan warku sheegay anaga wadanka anaga xurriyad 3 sano aanan haysin oo ingiriiska uu naga tagay ayaa ninkii madaxweynaha ku xigeenkii madaxweynaha jaram og jaram og ginga wadinga iyo waxa is qabsaday ninka la yiraahdo la yiraahdo Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta wuxuu yiraahdo wadanka waa xurbi waan xoreeyay biiri gumaystaan waan ka xoreeyay biiri ninka gumaystaha wali daba socda ha ugu taga wadankooda xagga dabadaha ka leef baacha walaambe mataako huko kwao macnaheedu waxa weeyaan orod meeshaasi too ugu noqo maxay ahayd qurun iyo maxay ahayd gabaad ugu noqo anaga wadanka anaga xurbo noo noqday waayay maamulada ninka beesha caalamka beesha caalamka beesha xamar gudaha kale wala fiirinayo oo ni safiir oo kaadu intu jilbaha isku dhaadaca ka dabarha oridayo iyaga ilaalinaya maashaa Allah inta laba laga qaado xalana horta waxa weeyaan waa qaranka kamid tahay ciidanka Amisonka amar la siiyo nidaam kudi la yiraahdo wixii command and control ka hatta ciidanka Amisonka inay la wareegaan dawladda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya inay la wareegto ha ha meelaha halbowlaha oo gudahan iyaga Al-Shabaab inay kula dagaalamaan dibadeed ma aha inay Soomaaliya gudeed arimaha dhex galgalaan oo loo isticmaalo ma aha mana loo isticmaali karo baad hadii maaratay ciidamadii aan ma garanayo wax kasta baa arimaha cadii libaax iyo maxay gorgor ugu yeed waxay doon la ciidamadii qaranka Soomaaliyeed amar hadii la siiyo way si ku yagreynayaan meshii oo waxa loo baahan amar hadii la siiyo wadan lahaana lahanto dadki ajnabi oo meesha ku jireena warqad la qoray wareegta kaliya ku filan haa Cabdullaahi Farmaajo nin Allaahle ninki ajnabi oo ku jira meeshan haduu isku soo dawaan gelin waayo todoba bari gudaha iyo wuxuu wadanka ka hayo waxa weeyaan waxaan u qaadanaynaa inuu sharci darro wadanka ku jiro inta kale ma ku firan ha adduunka aan ku sheegay adduunka hebel ba hebel ka xoog badan ma jirto anaa ku sheegay waa dhaqan Soomaali kan iska dhaafays ha Taiwan ba u jirtaa China Taiwan ba u jirtaa China waxa u jirtaa layer straight tier ba u dhaxaya Cuba ba u jirtaa Mareykanka 90 km waa maaratay waxay doonto ku sameyn karo keyboardnaysa horday xaga maaratay Mareykanka adaa lagu yiraahdo kiriya kud lagu oranay waayahay gudoomiye waa maasantahay waxaan rabaa iyagu ku dhowdo beesha caalamka safiirka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo midka Mareykanka u joogaba hadii siyaasadda Soomaaliya dhexdhexaad ka yihiin tanaasulaadka uu sameeyay madaxweynaha oo adigaaba hadda gudoomiye aad ka soo sheekeysay intay arkaan xalka fiiriyaan Soomaa qumanaan lahayn inay yiraahdaan tanaasulka madaxweynaha qaranka uu sameeyay iyo saddexda maamul gobol ee kale iyo gobolka Banaadir isku duuban labadiina ma fahmi karno ciladaha hadda jira sheeganeysaan soo heshiya madaxweynaha wuxuu joogaa filada la soo heshiyay waxaad la soo heshiisan ummada ula soo baxa inay dhahan miyey ahayd mise waxa qumanaan sida hadda ay sameeyaan oo xalana gadaal ay ka gishtaan warheed waan kugu bilaabaa waxaan ku yiri Imaraad iyo wadan kale oo Afrikaan ah waxaan daacuftan meesha ordeysa oo dhanba ma aragtay oo yeyday waa la soo diray libaax soo diray waa Mareykanka iyo reer galbeedka arkays Ingiriiska Scandinavianska oo Norwegianka kulli waxa sii tagaya marka iyaga afka kuma dhawaaqayaan oo hadda waxa weeyaan heeladii ay waligood isticmaali jireen ay isticmaalayaan laakiin dhab ahaan waxa ka dambeeya waay shirka biri marka ninkii loo baahnaa inuu yidhaahdo listen dhageysta yiraahdo sidan baan sameynay idinka maxay tahay afkaartiina kale hataa la doodinaa ma waxaad istusteen demokraasiya noocan hadda ayaad istusteenay tahay maya hawada heshiyaan ma lama heshiinayo nin kharriban oo khaldan tuug adi maxayad qori haysta ummadda boobahay online hayo iyo miya boolistii la ratay inay tuugada soo qabatay ma heshiin kartaa marka waxaa loo baahan yahay si cilmiyeysan in loogu sheego marka hore present your case laakiin at the end of the day ugu dambeyntii go'aanka anaa iska leh adi mariid
أنا عليه أنا عليه قرنك الصوت وحر واضح هاد أنت كلي ولي بعطوه ده ولي بو هدي ريدز ده مرايت سأكت هادو كيرا هذا أداد كل حد قدبتان مالكي تلعب عد ومارت تيد دبلوماسية ده وادون كده بق كهد أيام ما أرتكون ده واقع هذا دو فيديو سفير كمريكا إيريجا محيهد إيريجا خاص كل سواح بدي كره وحلاقة قاعد كرنا مالك واصح واصح واي هاي شايب هيسن بعد درتي ما أنت وينو قال إن أو كان لدري هدو هدو تلعب ما ياسي هرت فرصة ده هو جيف ديم هذا روشكي ده كلا سوق لو يلا راح نمسع عنكر تشيني وحيلي نمسع عنكر تقدر قدر هذا هلا داي سمعي هلا قداي واي فتوح مركا هرت هذا واحد لقى عبسنا السكيورتي كونسل اللي تيلا تيلا سوق قرار مراكني أي وطن إنجليزي يو يا فرنسيسكا أي وطن يو قرن كهر أو أفريقيا سوق ميسي أصوات نصدي هذا ندوين خيارات كذي نلا وريجان فرنسيس أدوني إنه قلبات أفريقيا وحكوها وقصة ما يسمعلي عن فيرين كري واي. ماكرون مركي أقوى رئيسي هو ما لنا وطن كان وحوي ما ذكره من وياي وحربنا سيتي وحنا سكويس تبوي